qabbaa rag isu geeyeye markay qaraxday baaruudu taangiga qafilan maalintu qaatay minawaarka qaladii jabaan lagu dhuftay qoob la rogi waayey qumbulooyinkii oo kalaan maanta qubay ay haddad qaban karaysaan araar qaaliyaan tirine dowladahani laga qayliyey qaaq wax kaga siiyey nin waliba marbuu qaadan jiray qansa iyo leyba qorfe iyo marbuu seexan jiray qanaqal hoosteeda ha yeeshee quluub wada jirtaa qan iyo sheekhoowe qalalaase meel lagu lumiyo qaylay iyo oohin qoraxdii dhacdabatenuway kala qaxaysaaye qod la riday qudhaanjada gashaa qoob dad waa uholese haduu geed qalalo roobku waa u qamaac kaleileedeed dirxiga qudhunku uma soo uree wuuba quudsaday qabaa-il iyo jeeroo la naco qaadkan lagu waashay qasti jeeray wada yeelatoo qowlka ku heeshaysa qabye weeye soomaaliday kiiradaadanye naba daawadaya ee meelkastaa dunida ka joogtaanba waa mar kale iyo barnaamijkeenii ardaaga dhaqanka todobaadkan waxaa kusoo qaadan doonaa sugaanta ka hadlaysa qabyaalada iyo xumaanteeda iyo agwaanadii ka dhiidhiyey ee bulshada soomaalida uga digay mililka iyo hurgumada iyo xumaanta ay leedahay qabyaaladu ugu horeynba daawadayaal qabyaaladu waa ku dhaqanka iyo ku camal falidda qabiilka daawadayaal qabiil kama hadlayno maxaa yeelay qabiilku osmada caanood ama dabeed ee ay isku gartaan isirada iyo dadyowga kala duwani mar kalena waa ilaalinta isirka iyo hilbaha ay ku arooraan dadyoga kala duwani daawadayaal qabiyaalad waxaa noqon karaysaa iyadaoo qabiilkaaga dartii wax lagugu siiyo ama lagugu diido ama aada ku weydid hadaba daawadayaal qodobadan soo socda ayaa inoo cadayn doona qabyaalada dhabtaa ee ka dhex jirta bulshada soomaaliya dhexdeeda qabyaalad daawadayaal waxaa noqon karaysaa iyada oo laguu dilo qabiil dartii iyada oo shaqada lagugu siiyo qabiilkaaga dartii iyada oo shaqada lagaaga eriyo qabiilkaaga dartii iyada oo lagugu colaadiyo qabiilkaaga dartii ama qabiilkaa tahay iyadoo wax kasta aada ku hesho ama aad ku weydid qabiilkaaga dartii daawadayeel qabyaaladda waxaa noqon kara ku-faanidda iyo kubantooqidda qabiilka aa tahay adoo lasoo istaagaya fagaarayaasha kala duwan ee nolosha waxaa qabyaalad noqon kara adoo dadka kale u arka inay qabiil ahaan kaa hooseeyaan haddaba daawadayael waxaa jirta sugaan badan gaar ahaan gabayo badan oo ay abwaano badan kaga hadleen qabyaalada iyo fulxumadida abwaanadaasna waxaa kamid ahaa abwaankii caanka ahaa ee loodhan jiray abshir nuur faarax allah u naxariista waa abshir bacadle gabaygan oo soo baxay waayadii qabyaalada calankeedu babanayay ee ay duuntay dowladdii ciidamada ayaa sawir guud ka bixinaya xaaladii waayadaasi iyo sidii ay wax ahaayeen aabshir bacadle allah wa u naxariistee waxa uu odhanayaa sidatan haddii leysqadariyey murtidu qiimo leedahaye qasadkiiiyo ujeeddaduna waa qiiro geliyaane sidaad ugu qotimisay nafluhu ugu qushoocaane balaan idin qanciya gabaygu waa idin quseeyaaye qurunwaliba cudurqaasahoo qeybiyaa jireee soomaali bele loo qorayee qalinka loo saaray wax qabiil ka daran jahanabaanqiray aqoontayee qadartaana iga helisay qulama sheegteenee qabyaaladiiiyo iimaanla'aan qooqay baa is helayo kumayaal qarribin bay dhaleen qorina heegaysan oo qaaxa iyo aydhis qabaa qaadse ku ilaawey marunbay magaalada qaseen kuna qamaameene qacdii hore baa bililiqa unbay innagu qaadeene nimankaa tafaha qaawano qoriga heegaysan haddaan beledka laga qaban wallaa looga qaxayaaye qaraaba iyo ehel raxim ah a loo qadariyaaye waa sanam qabyaalide haddaad ugu qancaysaan waa qaaxo iyo kaankarayo qaran ku waayeena waa qawqabiya sixir qalbiga qaaciyoo shidaye waa qaaba qawsayn dagaal qaciye yaahuuye qanjir boogi qodatoo qudhmoo qolofla weeyaane waa gorofta lagu qaybiyaa malaxda qayriine qandiga fuqurka iyo xaasidkoo qabaxa weeyaane waa waxaa qaxuuntiga ka dhigay boqol kun oo qoysi qalbigiyna ka ilaashadu wadajir qiimeeya qaangaad fidnooboo ilmaha yaan la qabadsiinay qise muruge iyo yaablebaan soo qayaxayayo qof muslima qabyaalad u diloon ficil iyo qawlgeysan qasadkiiyo ujeeddaduna tahay lagu kisaasayo qabiilkaa muxuu uga dhashay qaadir uga yeelay qise muruge iyo yaablahoo quruna soo maaha waa quud ka dhiga ruux muslima hilibka qayriinee ilaahayou adiga hay ugu qaban qaadir baa tahay qof kastoo ka qayb qaata ama qarash ku taageera nafta goorta laga qaadayo laga qibleynayo qarqaradiyo dhuunyeeristiyo qarow lataahiisa qac baa looga siiyaa indhaha kiiska loo qoray ee diiwaanka qalinku ugu dhacay qoomamee abide waxba gabaygaiyou ila qarxine waan qabilayaayo kama quusta qayrdheeg dadkuna igama qaataani rag unbaase qiimaynayo qorayo taariikhaha qadarin dimuquraadiwaa hanti wanaagna laga quusayo lagu khasaaroo iyo quba daasha labadaba wallaan lagu qaboobayne qur-aankaiyo sunnaha muqadiskaa qaata xukunkooda quratul cayni nebi maxamed baan lagu khasaarayne abshir nuur faarax bacadle allah u naxariistee gabaygaas ayuu qabyaalada ku sawiray iyo waayadii qasawesalalka qaxa iyo qaxa iyo boobka uu ka socday caasimadii ummadda ee muqdisho abshir haddii uu halkaas mariyey allah u naxariistee tolow abwaanadii kale ee iyaguna qabyaalada ka faallooday ama gabayada ka tiriyay diidmadeeda iyo xumaanteedu iyaguna maxay odhan doonaan bal markana aan idinku marti sooro tuducyo mug iyo miisaan leh oo ka hadlaya qabyaalada iyo aafadeeda waana meerisyada uu sameeyey abwaanka la yidhaahdo bilaal axmed weli waana gabay ka mid ah silsiladanna soo gaadhin oo qarannimo la magac baxday abwaanku isaga oo suuradaynaya soomaalidu sida aanay ugaba korin qabyaaladda ee ay qarnin walba u muciinsato waxa wa uu odhanayaa sida tan soomaalidu qolayn kama koraan qabiyo reerreere qatli iyo colaad bay wadaan tan iyo qaabiile qur-aankii ilaahiyo sharciga maba qiraayaane qowlkii rasuulkiyo wuxuu qaadirnaamraayo qoribay ka doorteen nin yahow la isqisaasado e qisasyadii horeetee dhiciyo qoomkii nebi muuse qarni hore kuwiy quusay bay daba qableeyaane abti ruux qafaashiyo midkii qori la soo taagan qaadku cunaayyo midkii qalinka diidaaya qabyaaladii ninkii doonayoow qurunxun weeyaan daawadayaal abwaan bilaalna halkaasi ayuu kusoo koobay innagoo gabagiisa oo dheeraa intaasi kasoo qaadanay daawadayaal markana aan idinku sooro gabayadii qabyaaladdiidkaaha iyo suldaankii hogaanka u hayay qabyaaladdiidka cabdilaahi suldaanti macade allahunaxariis waxa uu ahaa ninkiilahaa dugsi maly qabyaaladii waxay dumisa mooyaane tana waxaay noqotay hal kudhig iyo odhaah caan ah oo fagaare kasta iyo faq walba oo qabyaalad lagaga hadlayo ama lagu hadalhayo lagu iidaanto odhaahdan ama meeradkan gabayga ah ayaa sooyaalka qabyaaladiidka baaldahabi ah kaga qormay waxa uuna noqday mid ay caruur iyo ciroolaba si isku mida u yaqaanaan waxa uuna kamid ahaa gabaygiisii loogu magacdaray dogsi mali qabyaaladii ee caanka baxay balse daawaday inta aynaan gabaygaasi u gelin aanidinku sooro isla gabay kale oo cabdilaahi suldaan tima cadde allaahum naxariiste sida sooyaalka nagu soo gaadhayna uu curiyay kun iyo sagaal boqol iyo afariyo lixdankii kaasi oo uu yidhi sidatan hoose indhaweydba qarankiisa gabay qaad isma lahayna wax waliba qisu leeyahay kiriya maamuusi qawaaniinta maansaduna waa qaladla-aan sheege halkan xarafka kuu qabanba waa laga qandoodshaaye maansada qaraamiga yaryar qarka oroba qaaliga faraas qooriyada maarsi quruxdii almaaniya dhulkii muuse laga qaaday qalcadihii burburay reerahay qadaydu yeedhaysay ninna lama khasbina waa u kaseen inay khasaaraan wuxuu qalinku meeroba markii qabaa ragisu geeyemarkay qaraxday baaruudu taangiga qafilan maalintu qaatay minawaarka qaladii jabaan lagu dhuftay qoob la rogi waayey qumbulooyinkii oo kalaan maanta qubayay haddad qaban karaysaan araar qaaliyaan tirine dowladahanin laga qayliyey qaaq wax kaga siiyey nin waliba marbuu qaadan jiray qanse iyo leyba qorfe iyo marbuu seexan jiray qanaqal hoosteeda ha yeeshee quluub wada jirtaa qan iyo sheekhoowe qalalaase meel lagu lumiyo qaylay iyo oohin qoraxdii dhacdaba teenuway kala qaxaysaay qod la riday qudhaanjada <muchas> gashaa qoob dad waa uholeyse haduu geed qalalo roobku waa u qamac kaleileedeed dirxiga qudhunku uma soo uree wuuba quudsaday qabaa-il iyo jeeroo la naco qaadkan lagu waashay qasti jeeray wada yeelatoo qowlka ku heshayso qabye weeye soomaaliday qiiradaadanye nin qalbila qur-aanka u ahriyey qaafdheku haraadiye kutubtaa sidii lagu qaridhay qiilla aakhire ee kayrka a khayrkii ka hadhe waa ninkii qalay walaalkii cabdilaahi suldaan timac haddii allaahu naxariiste gabaygaasi qaalayda ah ee uu kaga waramay aafooyinkii iyo balanbalkii ay soo mareen dowladaha maanta horumarka ku tookaya ama ku faanaya isagoo oo sheegaya inay iyaguba qabyaalad kala qoqob iyo kala xayndaab ay waaye soo mareen balse ay markii dambe is afgarad iyo midnimo kaga gudbeen wuxuu si fiican u sawiray in soomaalidu aanay weligeed qabyaalad ka tegaynin ama aanay kaba baxaynin inta ay kala xeeran tahay ama ay kala oodan tahay allahu naxariistee bal markana aan markan idinku sooro mid kamida gabayadiisii ugu caasanaa ee qabyaaladka hadalka waa gabaygii dogsi maley qabyaaladii waxay dumeysa mooyaane waxa uuna yidhiabaubnjaaafgabad shin kastoo daleeduga baxdo nabar istiid siiso dibnahagushaygay bartaan waanaad ku dayo tahay haddii goladda baaldeg iyo farax loo dalbado maalin oo loo dudeeyo khalqigu daawasho u jeego oo midaan daryeelna xakamaddaamanka u geliyo uu duulin orodkuu lahaa dalacsi siin waayo uu cidhibta daran dooriyo duubo madixiisa debcin maayo oo wuxuu ka baqan inuu ka duulaaye hadda adigu daacuun ku tahay doodan iyo baacin gacmaha waa ka daayaa ninkii fulma daashadayee jeero indirayska u gashoon dibadda soo taago daleen aniga igama tagaee waa digsiin jiray waxaan gabayga deelka iyo laftiya diirka uga qaaday dadka waxaan ogeysiinayaa dawgu suu yahaye soomaalidaiday ay wanaag idinka doorsooye docda bari darooriga bad iyo saylac dariskeeda dusha koofureed iyo ilaa webiga daaciisa degmadeenna oo idil haddaan dayay abwaankeeda nimaan duumiyadu naafa noqon deelka laga waaye dul iyo hoosba waan ugu dhigaye waa dhix dhagaxeede anubaa damqanaya dhaguhu uma daloolaane dadkan la hadlayaabaa lahayn duxiyo imaane bal inay dalfooftahay caqliga dooni laga saaray wixii hore usoo daashiday bay degashanaysaaye doc hadday wada jeesatay dhowrta danaheeda oy duul walaalaaa tahay duunka ka heshiiso dadka kama yaraateen waa isdabar jaraysaaye dubba madaxa waa iskala dhacdaa daayina bidkeede goortays waa dooxatay baa daadu soo galaye ubadkiinnii waad daadiseen waana dubateene dubaaxdiisii waad wada cunteen duhur dharaareede dariiq toosan soomaalida waa lagaa dadayey darajada ilaahay ninkii doonayaa hele ee nin ka duday dastuurkiiyo waxyiga diinta ka carowye dugsi male qabyaaladi waxay dumisa mooyaane haddaynaa xumaantiiyo dilkee deynin kala qaadka dibaddan ka joognaa sharciga daacadda ilaahe dambarkeeda waa jahanamiye dugabkii naareede dugsi male qabyaaladi waxay dumisa mooyaane dirdir laysku laayo intay weerar daba joogto ooy dumarku weerkii sitaan danabadii waaye uu sida dureymada u yaalmeydku dabadiina wala doogsan maysaan intaa dunida joogtaane duusi male qabyaaladi waxay dumisa mooyaane daawadayaal gabaygaasi cajiibka ah cibaarooyinka iyo dhabanaha iska gudbinaya haddii ay soomaali ku dhaqmi lahayd daawadayaal ama ay ku camal fali lahayd qabyaalad iyo qabiilaysi dambeba kama dhaceen gudaheeda daawadayaal kuwana waa gabayo kale oo qubano ah oo uu curintooda lahaa isla abwaantimacadde gabayadan qubanaha ahna waxaa ka mid ahaa gabaygan cajiibka ah gabayada qubanaha ah ee abwaantimacadde oo aynu soo xabad qaadan doonaan iyagana waxaa kamid ahaa kuwa kan halkaad caawa joogtaa midka lasoo higsanayaaye soomaaliha habeen baa tahoo madahan baabirine adaa haytinaayee nin kale hiirta kaa durugiye nin habaas butaystaan ho haw dex yiruru eh hawadaa la marayaa anoo hoos ka jiibsadee hakashada waxaa kuugu wacan horukac kuu diiday ama hoos inoo dhigay malaha hadiba maysaane balaankuuhigaadshee mar kale hooya taladayda hormabadee dadkoo haliya mid ahaybu kala sooce boqor haarinaaye suldaan soo horkaca beesha shaydaan hunduudiyo garaad kama hawootaane ninka hadhaca loo xaadhayaa waa habkii tegee caduunyada horey uga <laughs> marto waa hayaan socde horaa looga jiitay adaa haysta weligaaye sudiga habtii weli ku jira hore wixii joogay ile waahantaaqada waqhtiga hoosi noo dhigae bal inay habaartaya maxaa looga hadhi waaye daawadayaal barnaamijkenii toddobaadkan ee ardaaga dhaqanka halkaasi ayaan kusoo koobaynaa annaga iyo bahda c b a oo isku duuban waxaa idinkaga tegaynaa sidaaiyo nabadgelyo بس بقول لك زود في عيسى ما تكيش يا ما شاء الله سيح معاك كشو بس واحد كشو بتحيل مفرم طبان دولار بات كشو بنكرتها شم بات كشو بنكرتها شنية طبان بات كشو بنكرتها لبات طبان بات كشو بنكرتها